noolaha ilaahay abuurtay ee ku nool badda hoosteeda qaarkood waxay leeyihiin muqaala aad looga naxo oo ku argagax gelinaya inta badan xayawaanka badda guntiisa ku jira qaybtood waa bilaa indhoh waxaana ka mid ah malayga loo yaqaano malayga madow kaasoo ah mid aan la arkin oo inta badan ku dhex nool badda guntiisa noolahan waxa uu ka mid yahay kalluunka naadirka ah kaasoo ku nool badda hoosteeda oo qiyaastii cabir ahaan gaaraysa ilaa 3 kun oo mitir waxa ugu caansan oo lagu soo soocaa waxa weeye inuu cuni karo xayawaano ka weyn cabirkiisa oo wuxuu cuni karaa kalluun 10 jeer ka weyn cabirkiisa waa in aad ogtahay in la arko kalluunka noocan oo kale ah sababtoo ah si fudud uma soo baxo maxaa yeelay malaygani wuxuu ku nool yahay meelo aad u qoto dheer laakiin marka uu wax cuno waxa calooshiisa ku samaysma gaas gaastaasina mararka qaarkood waxay u keentaa inuu dul sabeeyo biyaha dushooda sida awgeedna la arko midabkiisu waa bunni qaybo kale oo ka mid ah kalluunka noocanina waxay leeyihiin midab madow oo tikh ah The Black Swallow ayaa ka mid ah kalluunka dhererkiisu gaadhayo ilaa 10 cm kamana bato inta badan dhererkaasi balse waxaa jira kuwa dhif iyo naadir ah oo gaara 25 cm waxaana kalluunkan uu caan ku yahay inuu yahay kalluunka wax u gaarsada kaasoo isagoo dhan hal mar wada liqa kalluunkan waxaa asal ahaan laga helaa waqooyiga qaaradda Ameerika waxaana ka mid yahay xayawaanada ku nool badda gunteeda oo qiyaastii 3 kun oo mitir ka hooseysa heerka badda ilkaha kalluunkanina waxay u eegihiin ilkaha maska oo kale waxa uuna ka mid yahay kalluunka leh madax aad u dheer midabkiisuna waa maariin oo mararka qaar madow noqda kalluunkan waxa uu leeyahay ilka fiiqan oo ka caawiya inuu afkiisa ku adkeeyo marka uu wax ugaarsado caloosha kalluunkani way fidaa oo mararka qaar waxay u fidaa si aad u ballaadhan islamarkaana la arki karo iyadoo ay taasi jirto haddana kalluunkani waa mid ka mid ah kuwa ugu dhibka badan ee aan ilaa hadda sawiro fiican laga hayn maxaa yeelay had iyo jeer lama helo lamana arko isagoo wax liqaya islamarkaana way adag tahay in la arko marka uu wax ugaarsanayo sidaas awgeed way adkaataa in la helo muuqaal ku saabsan kalluunkan oo saxa waxaana marar badan ay saynisyahanadu isku dayeen inay sawiraan kalluunkan ama inay arkaan sida uu u nool yahay waxaana arrinka la yaab kale uu yahay marka uu wax cuno waxay cuntadu calooshiisa ku jirtaa muddo dheer ilaa ay ka milmayso gudaha calooshiisa maadaama aanu si fiican wax u dheefshiidin muddada uu ku jiro xaaladdaas waxa uu soo daayaa qaar ka mid ah gaasaska waxayna gaastu ka dhigtaa inuu biyaha dushooda u soo baxo waana xilliga keliya ee la arki karo sida horeyba u dhacday oo mid ka mid ah kalluumaysatadu uu arkay kalluunkan oo biyaha dushooda sabaynaya wuxuuna xilligaas dhererkiisu ku sheegay inaanu ka badnayn 20 cm waxaana sawirada xilligaasi qaaday cilmi baare ku takhasusay cilmiga biolojiga badda baaritaano kadib wuxuu sheegay in kalluunkani haddii uu liqo cunto ka weyn ama iska badiyo ay u keeni karto dhib weyn waana mid ka mid ah xayawaanada naadirka ah ee liqa mid isaga ka weyn ama xayawaan ka weyn qiyaas ahaan marka la eego 10 jeer noolaha kale ee aynu barnaamijkeena ku iftiimin doono waa midka loo yaqaano abeesabadeed waana mid ka mid ah noolaha ugu yaabka badan ee laga helo badda gunteeda waxaana muuqaalkiisa ka xusi karnaa afkiisa aadka u weyn oo afkiisu wuxuu ka weyn yahay dhammaan jirkiisa oo dhan wuxuuna afkiisa ballaadhan u kala furmi karaa oo ku liqaa xayawaanada kale isagoo daanka hoose ee afkiisa ballaadhan wax ku qabta si uu hadhow u liqo oo u dheefshiido xayawaanada isaga ka weyn ee uu liqo afkan yaabka leh ee kalluunkani leeyahay ayaa sababay in loogu yeedho maska afka ballaadhan dabada dambe ee xayawaankan sidoo kale waa mid aad u dheer noolahan wuxuu korriinkiisu ama dhererkiisu gaadhaa inta u dhexaysa 60 cm ilaa 1 mitir oo dherer ah waxaana laga helaa badda adduunka oo dhan joog hoose oo qiyaastii gaadhaysa inta u dhexaysa 900 ilaa 1800 oo mitir oo hoos ah xayawaankan wuxuu leeyahay indha yaryar oo keliya oo uu ku ogaan karo iftiinka oo si toosa indhihiisu wax uma kala saaraan sidaas awgeed dabada dheer ayuu ku leeyahay waxaad moodo toosh oo iftiin ah islamarkaana uu ku soo jiito xayawaanada kale taasoo u ogolaanaysa afkiisa weyn inuu ku qabsado ugaadhiisa kanina waa mid ka mid ah kalluunka oo loo yaqaano kalluunka dabeecadda xun islamarkaana aad u dagaal badan siiba marka loo soo dhowaado guryahooda ayuu aad u dagaalamaa oo waxaa hubaal ah inay cunfi iyo dagaal badan yihiin oo ay ku soo weeraeri karaan xilli kasta oo aad ka soo agdhowaato kalluunkan ayaa dherarkiisu gaadhaya islamarkaana lagu qiyaasaa dherarka cagta bini'aadanka oo keliya laakiin xataa xajmiga yar waxay ku caanbaxeen inay weeraraan dadka quusa badda
waqtiyada qaar marka ay soo galaan aagooda ma qiyaasi kartaa khatarta uu lahaan lahaa muuqaalkani haduu uu lekaan lahaa nibiriga sidoo kale kaluunka Northern Starkseer magaca dhabta ah loo yaqaano waa Astrocopis laakiin sidoo kale waxa loo yaqaanaa kaluunka Bobeye waxay u badan yihiin badweynta oo ilaa hadda waa mid ka mid ah kaluunka ugu yaabka badan muuqaalahaan waxay leeyihiin madaxyo waaweyn iyo jir fidsan oo bara leh daloolka sankooda indhaha iyo weliba afkoodu waxay ku yaalaan xagga sare ee jirkiisa isla markaana waxay awoodaan inay ku qariyaan jirka intiisa kale kaluunkani sidoo kale waxa uu ka neefsadaa daloolka sanka taasoo ah muuqaal aan caadi ahayn waxaa cajiib ah in noolahani ay madaxooda ku leeyihiin xubin sare oo soo saarta koronto dhan quantum fall sababtoo ah waxay awood u leeyihiin inay koronto ku qabtaan kaluunka kale waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah kaluunka ugu khiyaanada badan badweynta waxaa kale oo ay ka mid yihiin kuwa sunta leh sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa libaaxbadeedka goblin shark waxauna ka mid yahay noolaha badda ee ugu cabsida badan waxaanu leeyahay sandheer oo caan ah oo ay ku daboolan yihiin dareemayaal gaar ah oo ka caawiya inuu ku helo koronto isaga oo ku dhex jira biyaha hoostooda ee mugdiga ah midab buluug ah oo dhalaalaya ayaa ku wareegsan isaga oo dhan baalashiisa iyo daanka ayuu la soo baxaa si ay uga caawiyaan inay qabtaan oo ay cunaan kaluunka kale Snail waa noola ka mid ah noolayaal badan oo ku dhex nool biyaha kulaylaha ah laakiin waxaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu khatarsan dunida ama ma aha oo kaliya kaluun cuna xayawaanada kale ee badda sidoo kale waxay cadow ku yihiin dadka oo dadka badda ka shaqaysta sida kuwa quusa iyo kalluumaysatada si fudud ayuu u ugaarsan karaa islamarkaana sunta ayuu ku dilaa taasoo keenta inuu qofka ama kaluunka uu ugaarsanayo uu curyaamiyo islamarkaana uu gaarsiiyo xaalad khatar ah wuxuu ku hubaysan yahay wax u eeg waran oo loo yaqaano proxies kaasoo leh sun aad u halis badan mana jirto daawo ka hortagta suntaasi sunta noolahan ayaa ka kooban isku dhisiyo yaab leh oo ay ka midka yihiin noocyada borotiinka ee loo isticmaalo daawo ahaan iyo dawooyin xanuuno kale leh cilmi baaris ayaa muujisay in suntani bini'aadamka waxtar badan u leedahay kana fiican tahay kuwa kale oo badan waana sun inta badan ay isticmaalaan dadka dhakhaatiirta iyo weliba laga heli karo farmasiyada waa nooc aad waxtar ugu leh hormoonka waana furaha ka caawiya unugyadu inay daweeyaan sonkorta dhiigga cilmibaarayaashu waxay ogaadeen in suntani loo isticmaali karo sonkorta dhiigga waa barnaamijkeenna xulashada dunida oo aad kala socoteen horfadhi tv